Welcome everyone. وحين ما انت كهر لينا الريمو سيقود عدو قبن كرتيد او تمها كا عاوني عافمات كودا انو سيجر يقرح دو دي كورتان كودي بحيتان كودو وحيا بلا عوني كارو وحيا با فيتمينة دي قلي وحيا با دوشا لغا مارين كارو هاولا فربادن وكل دوان سو رقيا دو مربعي دي حيساي نيسا ان شاء الله دريا الكتيمو هودا الريمو كا عاوني او اقون كرارسيا. Welcome to this video. Update ku saabsan timaha iyo mashruuci challenge ka ee timo bixinta iyo daryeelka timaha ee aynu bilownay sanadii barka hor halku dadkii la maraya videogan waa update iyo xalal insha Allah good oo kala duwan oo ka caawinaya quruxda bixitaanka daryeelka timahaaga si good waxyaabo fara badan oo isku jirjira weeyaan guys haddii rabto inay ka faa'iidaysato rag iyo dumarba timaha dhibaata dadkii ka haysata fadlan videogan aad ayuu u anfac badan yahay fadlan daawado dhamaysta. Welcome to SES TV show. Isu soo noqod wanaagsan guys. Maanta waxaanu sameynaynaa update halka xaalku inala maraya. Waxaan jeclahay videogii challenge-ka timaha ee aynu sameynay waxa ka soo wareegtay sanadii xogaa sanadii la sanadii barka hor ayuu ahaa waan ilaahda waxaan isu fiirsaday fiidiyo badan baan ilaahda halkan aan idin soo dhigayay waa ilaaba waxaan xasuusan doonaa insha Allah halkan aan idin soo dhigay videoga idii aan daawanin challenge ka falan soo daawada aad bu videoga soo u dheera laakiin macluumaadka ku jiray ee faa'iidada badan ayaa aad u badnayd. Okay, so u sabra wixii faa'iido leh. Okay, videogan maxaynu kaga hadlaynaa waxaanu kaga hadlaynaa hadii Ilaahay ka dhigo waxyaabo kala duwan waxafka laga qaato wax dusha la iska mariyo wax kale oo insha Allah haddaad samayso noloshaada ay noqoto routine aad ka dhigato timahaaga aad insha Allah kaaga caawinayo quruxdooda iyo si jirtaankooda. Okay, macluumaad guud ee u horeysa waxa weeyaan guys ogaada saliidda la yiraahdo castor oil. Castor oil ku waxa weeyaan zayt al-kharwac ay carabiga la yiraahdo saliidaha Ilaahay abuuray oo dhan as long as ay yihiin organic mid kasta faa'iido leeyahay mid kasta Ilaahay wuxuu u abuuray geedkii laga shiiday faa'iido iyo dawo muayyana inay ku jirto. Marnaba has oranayna midba faa'iido la midna ma laha geed oo dhan faa'iido leeyahay Ilaahay ati kala mu abuureen laakiin halka aad ino kasoo qaadano castor oil ka guys castor oil ku wuxuu u fiican yahay gaar ahaan timaha meelaha ka banbanaanaaday ma aragtay yaani salxanyihii oo kala dib u baxay ama meelaha dhaxu meel timihi kasoo googan yaani spots waxa la yiraahdo yaani banbanaan meel bay timihi si gaar uga googo'ayaan taasoo kale aad ba ugu fiican tahay dadka ka cabanaya halkaa meelay timuhu ka khafiifeen mari oo ku masaajee castor oilka. Mid baan idiin sheegayay guys ka hor saliid kasta ku dadaalo walaalayaal inay organic ahaato. Okay, wax fara badan aan organic ahayn waa la keena meel kasta gaar ahaan wadankeena soo iska hubi waa inay ahaato organic meeshii ku banaan ku masaajee. Okay, masaaj fiican ugu samee ku dub maalin kasta in yar maalin kasta halka meel ee ku banaan waadi mushkiladaas ku haysato waayahay xal labaad dadka timuhu ka khafiifayaan dadka timuhu ka khafiifay waa kuwe tintu ka soo go'ayso gunta jiridi oo ay aad u soo daadanayaan timihi khafiifeen xalalkani waa xalal kamid ah xalalka xalalku way farbadanyihin laakiin dadka timuhu ka khafiifayaan oo kale waxa iyakana aad ugu fiican inay afka ka cabaan an aloe vera juice. Aloe vera juice ku waxa weeye sharaabka dacarta. Okay, wadankeena ma hubo in la keeno maraykan anaku aanu heli jirnay aloe vera juice waliba organic ayaan haysan jirin oo talaagadeeda markasta ku jiri jirtay aan subaxii ka cabi jiray koob yaro inta la eeg. Okay, afka ku sii shuban jiray subaxii maasha Allah waa la helaa guys UK waa la helaa Holland and Barrett baa laga helayaa Mareykan waa la helayaa Yurub oo dhan waan hubayn la helayo waddanka hadii la waayo tan dee qadhaare organic ah soo goosta insha Allah
oo blenderka ku rita biyo yar intaad ku dartaan haddaad rabtaan qareerka farabadan inaad ka bixisaan guys lindanaan ku dara okay qareerka farabadan way ka bixisaa marka tan waad samaysan kartaan idinku wax iskaga khaldi si dhadhanku uga baxo okay aloe vera juice aad buu ugu fiican tahay timaha khafiifaya ummaha tiro ma laha wax idinku ka tahay jirka laakiin waa mowduuc ka baxsan keenan xalqada dambe insha Allah yaan idin la wadaagi doona si gaara caafimaadka waxyaabaha hidaha uga tahay insha Allah so number 2 xalku waa maxay haddii timaha ku khafiif yaan ugunta ka soo go'ayaan cuntooyinkaaga ama cabitaanadaada waa in meel ka soo gasho aloe vera juice insha Allah way hay xalka saddexaad dadka raba caafimaadka timahooda guud inuu fiicnaado cuntooyinka aad cunaysan guys ku soo dara cuntooyinka aad ugu fiican timaha ay gaar ahaan ku farabadan yihiin omega 3s ka omega 3 waxay ku jirtaa dadkeysan guys and flaxseed ka maxaa la yiraahdaa halu orange tree Soomaali duwa kayga araray saliidka saliidku waliba si faa'iidadiisa loo helo guys waa in makiinada la geliyo la shido budo laga dhigo okay mirihiisa haddaad ku radisidood biyaha kale baxdid ama sidiisa ku liqdo wax farabadan ku tarimaayo iska shido guys omega 3 waxaa laga helay flax seedka waxaa laga helay kaluunada waxaa laga helay walnut ka loos kale ra walnut sawirkiisa meelahan idin soo dhigaya allahul musta'an broccoli-ga waa garan santad ka garan sawirkan halkan idin soo dhigay guys cuntooyinkan faqada leh haddaad afka ka qaadataan oo ka dhigataan caado yani daily cuntooyinkiina waxyaabaha si soo galgalaan caafimaadkiina dhan ayaa si soo taraya timihiina oo kaliya maaha okay way number 4 guys waxa weeyaan madax massage in loo sameeyo okay madaxa oo dhan inaad massage sameeyso oo saliid fiican oo organic ugu sameysid waxay noqon kartaa saliid aad doonto because saliid kasta guys timaha way u fiican tahay castor haday noqoto oil coconut oil haday noqoto allahul musta'an muxuu ahaa all of them the narichin haday noqoto anything aad heli karaysid aad ayay u fiican tahay massage joogta ah madaxaaga inaad u sameyso because massage-ku wuxuu active ka dhigayaa blood circulation-ki dhiigiba si fiican u soconaya timihii guntoodii buu gaarayaa cuntooyinkii nafaqadii uu ka saaray cuntooyinku gaarsiinaya timihii so guys saliid inta madaxa laga buuxiyo massage-ka timaha ha la ogaado insha Allah dadka ka cabanaya timuhu inaanay u bixin waa number 5-ki ogaada guys biotin-ku dhaqso u bixiya timaha biotin ka raadsada ama supplement ahaan vitamin afkaad ka qaadanaysan ku raadsada haddii kale waxa ka sii fiicanta cuntooyinka inaad ka dhex raadsataan sida beedka looska almond ka la yiraahdo guys biotin kuu ku badan yahay okay beedka iyo looska almond ka wadankeena waa laga hela alright masha Allah vitamin kuna markasta wuxuu ku fiican yahay cuntada ka dhex raadso insha Allah waa ayuu waa dad karab inay degdeg timahooda u baxaan ee bixitaan la'aan ka cabanaya biotin ka ogaada number 6 guys vitamin C waa aad ugu fiican tahay timaha okay laakiin waa marka cuntada ka dhexraadsato aad afka ka qaadanayso insha Allah maqaarka iyo timahaba aad u anfacaysa marka qaadanayso liin macaanta liin dhanaanta yellow pepper ka barbaroniga huruudda ah aad bay vitamin C ugu farabadan tahay barbaroniga oo dhan laakiin gaar ahaan ka huruudda uu ku sii farabadan tahay guys aad ugu dadaal vitamin C inaan maalin kasta ka maqnaanin waxaad afka ka qaadanaysaan ama cunno ahaan ama supplement ahaan insha Allah caafimaadka guud ee timaha iyo maqaarka weeyaan iyadu aha number 7 waxa weeyaan in biya cabitaanka la badsado biya cabitaanku yaani qiyaas ma laha insha Allah faa'iidadiisu haday tahay jirkaaga sunta inuu ka soo saaro kelyahaaga safeeyo maqaarkaaga qurxiyo timahana guys biyuhu waa u baahan yihiin timuhuna biyaha waa u baahan yihiin waad garateen marka guys 8 ilaa 10 koob oo biyo ah maalintii qof kasta waa inuu ku dadaalo inay ku jirto daily-gaaga aad qaadanayso insha Allah biyaha muhiim weeyaan caafimaadka oo dhan ayay u muhiim yihiin timuhuna ku jiraan number 8
ogaada cuntooyinka ay ku fara badan tahay iron. Iron waa maxay? Waa birta, waa vitaminka birta ee kordhiya dhiigga cas. Because guys, dhiigga cas la'aanti waxba ma kala soconayo, dhiiggu waa ka qaado wax kasta. Okay? Haddii blood circulation kaagu poor yahay ama dhiiggu kugu yaryahay cas, gaar ahaan hablaha iyo dumarka, guys, timuhu way daadanayaan. Okay? Marka ha la ogaado ironka ka qaato waliba cuntooyinka ku jiro. Lowska cashewga la yidhaahdo aad buu ugu badan yahay. Leafy greens kordhan waxalaala wixii cagaara aad bay ironka ugu badan tahay. Ayadaa waxay doontaa noqoto leafy greens kordhan, wixii caleena cagaar oo dhan isku ogaada insha allah. Maxay ahayd haddaan ugu dadaalin guys, ironta dhibaatooyin fara badan baa ku imanaya caafimaadka, laakiin inaku waxaynu ka hadlaynaa qaybta timaha khusaysa. Alright? Leafy greens, waxyaaba cagaara maalin kasta cuntadiina waa inay ku jiraan every day. Number 9 guys, waxa weeyaan ogaada vitamin E-ga. Vitamin E-ga, yacni waxaan ku leeyahay subhanallah, qiyaas ma laha caafimaadkeena. Waxyaabuhu u taro video horaan ka hadlayna waa jirtay guys, dib ugu noqdaa insha allah faa'iidooyinka vitamin E-da. Laakiin haddaynu maanta timaha ka hadlayno, qaybta horeen ka hadlay waxay maqaarka faa'iidadu u leeyahay. Timaha guys aad bay ugu baahan yihiin vitamin E, laakiin cuntooyinka ka dhex baadha. Cuntooyinka markaad weydaan uu ku jiray, waxaad raadsataan guys isagoo supplement oo afka laga qaadanayo. Okay? Cuntooyinka aad ka heli kartaan vitamin E ay ku badan tahay waxaa ka mid ah sunflower seedka, midhaha yaryar ee sunflowerka, allahu musta'aan, apricotka qalalan ma aragteen, inda birta ba lagu iibiyo isagoo qalalan baa la keenaa. Apricotka waa nooc ka mid ah fruitska, laakiin marka la qalajiyo. Haddii aanay idin helin guys cuntooyinka uu ku jiro, insha allah ka raadsada farmasiyada isagoo ah supplement oo afka laga qaadanayo insha allah. Ugu dambeyn number 10 waxa weeyaan guys ogaada insha allah vitamin A iyo vitamin B complexka. Markay isku dhammaystiran yihiin, ay isku wada jiraan, B complex haddaad raadsataan biyada iyo dhan isku jira weeyaan. Okay? Vitamin A dana ha la ogaado, gaar ahaan biyada markay noqoto B6 aad baa loogu baahan yahay guys. Laakiin haddaad fudayd ku raadsansaan, B complex waa laga helay xitaa waddankeena. Waan arkay qaar farmasiyadu iibiyana UK lagu soo sameeyey oo B complex kiyo isu dhammaystirana. Okay? aad bay guys u muhiim yihiin vitaminadaasi, faa'iidooyinkoodu. So guys, videogan muxuu ka hadlayaa? Halkay xaaladii idinla maraysa timuhu, bal qof kastoo commentka kaga soo waran xaggan videoga dabayaaqadiisa anugu haddaan idin siiyo update. Sanadiyo barbaa kasoo wareegay videogaasan odhan kara intii ilaa iminka timahayga waxaan jaray 3 jeer. Anigu waxaan ahay maan ahaan jirin berigii hore. Waxaan ahaa ilaa teenager, markaan ahaa ilaa 10 years ago meelaha. Waxaana dadka jecel timahoyna aad u baxaan. Waana idin sheegay guys, walilaahi alxamd, aad bay timahaygu u dheeraan jireen. Yacni maasha allah, se hindidaan fiiri jiray, baan kudhaa kaasan ka fiiri jiray dabadooda intaan soo qabto, walilaahi alxamd. Walaalayaal, waan nacay timihii dheeraa. Waxaan u nacayna waxay tahay waxaan noqday iminka qof hawsheed iska fara badan tahay, aan waqtiba u haynin timo maanta oo dhan meeridooda. Timaha dheerina meeridooda waa dhib miiran, fiiridooda waxaan ku ori waa mashruuc wadwadkoodu. Timuhu markay gaaban yihiin waxaan ku ori waqtigaad la socota, oo haddaad hawl badan tahay, haddaad waqti u haysoo jeceshahay, that's on you. Okay? Anigu intii aan maamo noqday gaas waan shaqaynayay, caruur yaryar baan korsanayay, waxaan ku ori waxaan waqti uma haynin. So halka maan soo dhaafinayn. Okay? Markay halka ayla soo yara dhaafaan, waxaan ku ori intaa waa tuura 3 inch, 4 inch yar marba tuura israaciya. Okay? Marka walilaahi alxamd, horta anigu maan ahayn dadka ka cabta inaanay timuhu bixin. Timahaygu aad bay u baxaan, degdeg bay u baxaan, walilaahi alxamd, maasha allah. Laakiin ma jecli anigu. So haddaan 3 jeer sanadkii gudihii jiray, marba in intaa la eeg, yacni in intaa la eeg baan ka tuuraa laga yaaba timahaygii, ilaa 8-9 inch way noqonaysaa. Okay? Anigu saasan comfortable ku ahay, halka inay isoo dhaafaan uma taaghayo. Okay, laakiin dadkiina kale anigu waxaan ilaaliyaa un iminka caafimaadkooda guud, inaanay gunta kasoo go'in, inaanay iga jajabin, inaanay qallayl noqonin. Okay, caafimaad guud insha allah. Intaasaa iga badan oo igu filan anigu aan waqti u haya.
أهوب جايز أبديت كني إن شاء الله إنه آدي دين أنفعي فيديو وكد دارينا سو قابيو سو إن شاء الله إنه إلا ديراني برتشينيا thumbs up like تي وربحين تينا نو كومنت كي يوصوصي إن شاء الله مع السلامة.